بسم الله الرحمن الرحيم كسو لوادا جيجوني كابي جانر مانتا مرتين وأهي وحان مانتا صوب بنينا ماسكرا وجيب لقضة ماسكرا هاسو حكسي ميسيني هاي أفر شيء وكلا قدسن الشم لح شيء إراهضو وحا وحككو بني هاي شمبرا قصل هرود إيو عصبر وككو بني إيو وحان كدر سنينا بيو ما ورد لله بيها وبحا إيو السليد أو أرغن أولي أو عنك سمينينا مركا أرغن أولي وحا استعمالك ورقفك مركا وجلس السليد لهم هدي وجيغا السليد ليه سليد دو اكريبي كرتا وحكلتو انجريد ديانتي كالتا اسكو دردريسا بسم الله مركا وحا سميني وحا اسكو دردري نسي اسلاك تسالو كالي نهرود دانو كالي هل قادة او قدرساني او قادة دشاها مركا او قدرستو نشون برادا ايادا نقادو سيدا سلامد ايه و تنشاها اها قدر سنة غسلك سيدا السلام ميدا ايضا قادة او قدره ايو عصبرك او اصنع اقادة دشاها سيدا السلام ميدا اهد او قدريس افر تاس مركا اسكو هشيت او اسكو ميكس قريسيت اي اسكو قادر مان مركا وا قصيسا انا قصتا بلابي وحاكو قصيسا وحاكو دريسا السليد هذي حوغا انتو معلقة دا نسك يد عمل صابتا ام اباهنت سليد تربدا ملو باهم قصتا سيركا انا فكوغا هدي وجيغا او سليد لي هنا وا اسكا دافيسا معناها ام اباهنت انا سليد مست waxa ku dareysaa sidaasi lamida ma wardiga ma wardiga mid biyo furana jirta anaga mid oo la buufinaya hayna ma hayno tii kale marka qiyaasta xataa aan shubeyno ma garan karno adi xooga oo isleedaha waxbay kugu soo kordhinaysaa aad ku darsanaysaa insha allah qof walba qiyaastiisa waxa fiican ina qaadada iyadana oo kale qaadada hadda aan wax ku waxeynayn oo kale inaad ku shubatid kadibna wax yar oo biyo ahaad tis ku siisanay waa isku walaaqanay waa isku walaaqay ilaa ay isaga milanto macna waxaan mixigan wuxuu sameynaa wajiga wuxuu sameynaa wuxuu siinaa texture fiican wuxuu siinaa vitamin uu siinayaa wuxuu kaa nadiifinayaa dood hoodka oo dhintay muxuu ahaay meelaha oo maaragtay ay ku yaalaan nabarada oo haarahaaraha lahi kaa baabi'ina yacni ma aha wax kemikal ah muxuu ahaa haddii jirka uu wajiga dadka ka gaduudan isagana gaduudkaas uu ka dejinaa indhaha hoostooda daalku ka baabi'inaa marka wajigaaga fareeshu kaaga dhigaaya waana wax nature ah oo aan dhib badnayn remediyaasha guryaha looga isticmaalo dad badanaa ma aragtay siyo kala duwanaa looga jawaabaa laakiin home remediga wuxuu ka fiican yahay waxyaabaha kiimikada leh oo ma aragtay ee dadka isticmaalaan marka haddii aadan isku awoodin in shumburadii iyo cusuburkii iyo huruuddii iyo wixii aa isku keenin jijoni kaabi waxaa laga heli karaa iyadoo diyaar ah oo reedhi ah oo shumburadii iyo qasilkii iyo huruuddii ka kooban oo reedhi ah ready to use ah oo diyaar u ah inaad isticmaashid aa laga helaa marka hawday ma la-aani hoosa usoo weydiin kartaa qofkii rabo waa waa helayaa haddii asxaabta meelahan ka dhowdhow marka waa la helayaa insha allah haddii kaleeto oo aad kulligood
si kala gaargaar u heli karto oo aysan dhib kuga ahaynna haddii waa kaasa gurigaada ku samaysan kartaa. Isku dar darki saasu u ekaaday. Kabacdina wuxuu diyaar u yahay in la marsado. Markaa marsanaysid wejiga waa soo qoyne, inaa soo dhaqatid oo wejigaagoo nadiif ah. Dhaqis ma aha inaa saabuun ku dhaqayso, biyo leh ku dhaqaysaa asagoo nadiif ah, waana maaragta xoogaa quqoyaan leh aa wejiga dhag ku siine. Markayaan loo dayma la-aan, waxaan rajaynaa inaad ka faa'iidi doontaan intaasoo yaryarka ah. Midkan kale oo ma aragtay diyaarka ahna qofkii rabo uu soo dalban karaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaadan ka iloobin subscribe-ka iyo like iyo share, commentina aad kasoo dhiibtaan waxa saa u aragtaan markii aad soo tijaabisaan. Wax walba waa la tijaabiyaa, maraa la tijaabiyaa. Maxay ahayd waxyaabahaas dhirtaas isku kala duwan oo aad isticmaalayso, macnaha wixii oo feedback ahu kasoo baxo ama say kuu noqdaan inaad dib noola soo socodsiisidna aadan u jeclaan lahaa. Waxaan idin leenahay asxaabta Jijonic Cafe Channel oo idin le macsalaama, ka faa'iidaysi wanaagsan.